kulankan ay yeeshay xildhibaanada galmudug oo maanta shir gudoominaya gudoomiye kaxoonka koowaad ee baarlamaanka galmudug xareed cali xareed ayaa waxaa gudoomiyaha loo soo gudbiyey muushin laga keenay madaxweyne guuleed kaasi oo ay ku saxiixan yihiin ilaa iyo 50 xildhibaan xildhibaanada ayaa sidoo kale ka hadlay arrimo dhowr ah sida uu sheegay gudoomiye kaxoonka koowaad ee baarlamaanka galmudug xareed cali xareed maanta ajendaheennu wuxuu ka koobnaa lix qodob qodobka ugu hore kalfadhigana waxaa soo xaadiray kalfadhigii afraad ee kulankiisa labaad waxaana soo xaadiray guntanka wuxuu ahaa 48 xildhibaan ajendahana wuxuu u kala qaybsanaa sida tan soo socota ka jawaabis wareegtadii uu soo saaray madaxweynaha uu ku soo saaray in labada gobol labadii gole hay-adihii dowliga ahaa uu ka fariisiyey shaqada ka jawaabisteedii shirkii jaraa'id ee gudoomiyaha uu ku qabtay magaalada muqdisho wax ka beddel xeer hoosaadka faafintii amniga wacyigelinta xildhibaanada iyo magacaabiddii guddiga abaarax sidaa la socotaan in maaragtay ay intaan ajendaha la ansixin la ii keenay mooshinkii maaragtay madaxweynaha mudane cabdikariin xuseen guuleed oo ah mooshin ay ku saxiixan yihiin 50 xildhibaan kaasoo ah mooshin ay ku codsanayaan inay kalsoonida kala noqdaan waxaana soo fiiri doonaa aniga sharciyadiisa iyo siday tahay insha allahu tacaala waana maaragtay saacadaha soo socda qaar ka mid ah xildhibaanada iyaguna kulankani ka hadlay ayaa sharci darro waxay ku tilmaameen hadalkii gudoomiyaha baarlamaanka galmudug cali gacla casir iyo qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha galmudug ahay marka waxaa jiraahay waxa weeye shuruucda noo degsan oo dowlad goboleedka galmudug u degsan oo xeerasaadkii dastuurka ahi awood qeexaysa madaxweynuhu inuu faragelin karo baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug filgara ma jirto waxaana jeclahay madaxweynaha qodobka waajibka oo sagaalaad oo qodobka 50aad farqadiisa sagaalaad waxay odhanaysaa madaxweynuhu wuxuu mas-uul ka yahay inuu ilaaliyo dastuurka dowlad goboleedka galmudug waxaana halkaa ka muuqata inuu si ula kaca ugu xadgudbay dastuurkii dowlad goboleedka galmudug asalaamu calaykum waraxmatullah xildhibaanow waxaan aad uga mahadcelinayaa maanta boqolkiiba boqol isbeddelka aad doonaysaan oo idinka daacadda ah iyo sida aad dhammaantiin isugu soo diyaarideen iyadoo xilligan lagu jiro adag in aan wax ka bedelno dadkayaga iyo dalkayaga waxa weeye kelmadda ah fasixii baan ku daray isagoon fadhigii baarlamaanka joogin isagoo absenti ah oo shaqadiisii iyo kalfadhigii ka maqan waa qayrul sharci horta wax soconaya ma aha baarlamaankuna arrinkaas waa diiday waa ka soo horjeestay sharcina ma aha isagayna waxay ku tahay gaf uu u galay oo hoggaankii oo hayay ayay ku tahay madaxweynuhu sharci wuxuu u leeyahay xaalad degdeg inuu ku dhawaaqo laakiin waa goorma waa markii baarlamaanku ansixiyo cabdirasaaq cabdullaahi caseer cabdirasaaq oke tv ga caalamiga star cadaado